waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran filimo xiran hoteelo xiran wax walba oo isku wada dhow annaku waxaan leenahay hawo furan miyi baan leenahay tuulooyin baan leenahay beeraan leenahay talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxa weeye wax kastoo dhiboo nasoo marayba waxaan uga badbaadi jirna ku cayma jirnay miigan in magaalooyinka waaweyn laga baxo in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo in loo baxo miiga in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkaani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn.